فعلاً سيد ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنى قوع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog maxaad ka ogtahay gabadhii xilibanada ahayd ee maanta firimbiga ku yeeraysa madaxweyne farmaajo kadib markii uu been af labadiisa yeeray halkaas buuq xoogan oo ka dhashay xilibanad saaciye salaad samatar oo ka soo jeeda budlaan isla markaasina qaraabo la ah saciidan ayaa maanta hoggaanka u qabatay in farmaajo buuq lagu yeeriyo isla markaasina firimbi la soo baxday boorsada kala soo baxday waa gabar reer Puntland ah isla markaasina markii ay beenta farmaajo aragtay boorsadeeda kala soo baxday firimbi gaduudan oo booskii Xasan firimbi ayay kala baxday isla markaasina aflabadiisa ku yeerisay sa ahaatay madaxweyne farmaajo markii uu firimbiga arkay iyo qofka dumarka ee yeerinaya waxaa ka soo haray fiirmo sida aad muuqaalka ku aragtaan si kastaba ha ahaatay madaxweyne farmaajo ayaa halkaasii fajac kala kulmay maadaama wax badan oo been sheegay isla markaasina waxaa ugu waaweyn saddex qodob oo been uu ka sheegay maadaama beent ugu weyn ay tahay in uu yiri shirkii 17-dii September waxba kama ogeyn taasina waxay noqotay been hase ahaatay wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa saddexda been oo madaxweyne farmaajo جو خطبة دي كشيغي حلي بانت سعدية صلاة سمتر ايام مانته قامي نيسا إن فرماجو قلقل جيليسي مانتا هذا الجيدين تيسي بارلمانك فدرالك صوماليا سيداسنا كسورة شيء إن أم مدحوين فرماجة كعوثان بارلمانك صوماليا إن وقت اللوغو درو لنا عكلا نحور كقطبة دي أم مدحوين فرماجة كجيدية هدي أنصو كوبنو مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجة يا قطبة كهور جيدية حلي بانا دا قولها شعب كحلي أو كسو تغي مغالة دا دو سمرهب أي دا أو آن وحي شيسا لغا غارن هال كاسن لغو سو كلبو دي بقول سيدات تاني استغال حلي بان أي سو حادر تاي كولان كمانتا وحانا كم مقنا حلي بانا دا أقل كسره oo qaar kamid ah ayaga oo aan la casumin yimid balse halkaasii laga eriyay madaxweyne farmaajo ayaa qudbadiisii kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo kala gaaray isaga iyo madaxdii ay ku kulmeen dhuusamareeb wuxuuna xilibanada golaha shacabka u sheegay in waqtigooda dhammaaday balse ay gudanayaan waajibaadkooda iyagoo gaaraya go'aan masiiri ah waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne farmaajo farmaajo ayaa xilibanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax banaan isla markaasina ay tahay inaan la dhageysan waxay sheegayaan shisheeyaha taasina ay tahay go'aan masiiri ah oo qof walba u taala sida uu hadalka u dhigay farmaajo madaxweyne farmaajo oo soo hadal qaaday fashilka dhuusamareeb shirkaasi ayaa tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale taasoo sida uu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dawladda iyo maamul goboleedada dalka hadii kulankan is afgarad laga gaari waayana ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-dii September waxaana idinka codsanayaa inaad nagu garab gashaan sidii walaalaheen naga maqan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskii ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha wuxuu sheegay inuu tanaasul badan sameeyay balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay ka hor imaanayeen wax walba wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay heshiiskii 17-dii September taasii markuu jeediyay kadib ayay xilibanada mucaarada ogaadeen sidaasina firimbiga loogu yeeriyay wuxuu ku daray in saciidani uu qortay heshiiskaasi isagaana uu soo jeediyay laba arrimood oo ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay shaqeeyaan iyo in la yareeyo lacagaha lagu xirayo haweenka musharaxiinta ahi madaxweyne farmaajo wuxuu qudbadiisa ku sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya balse aanu rabin inuu tilmaamo xaqiiqduna ay tahay inaysan waxba hagaagi karin wuxuu xilibanada golaha shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland wuxuuna rajo ka muujiyay in kulamo kale la isugu imaan doono waa haddii uu sii jiray si kastaba ha ahaatay khudbaddii uu maanta madaxweyne farmaajo halkaasii ka jeediyay ayaa waxaa ka buuxay been badan isla markaasina xilibana badan ayaa ka carooday si kastaba ha ahaatay waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay afka soo furtaan Dani iyo Axmed Madobe oo laga yaabo inuu been ka sheegay dhinaca kale bulshada rayidka ah oo soo saartay khudbad xasaasi ah war saxaafadeed ka soo baxay isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan shirkii lagu kala kacay ee baryahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug urrada bulshada rayidka ahi ayaa marka hore walaac xoogan ka muujiyay fashilka ku yimid shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2022-ka sidoo kale isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la tixgeliyo xaaladda adag ee lagu jiro isla markaasina la badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed isku tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in uusan uga sii darin xaaladda dalka isla markaasina uusan qaadan go'aan hal dhinac ahi
bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale 4 qodob u soo jeediyay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedada kuwaas oo kala ah kow in madaxda ku sugan dhuusamareeb ay muujiyaan mas'uuliyad isla markaasina ay heshiis ka gaaraan muranka ka taagan doorashooyinka labo in xildhibaanada labada aqal aysan ku dhaqaaqin tallaabooyin sii kala fogeynaya madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedada dalka saddex in hoggaamiyeyaasha bulshada kala duwan ay meel uga soo wada jeestaan sidii heshiis dhab ahi looga gaari lahaa shirka dhuusamareeb 4 isla markaasina weli ay ku sugan yihiin 5ta madaxweyne maamul goboleed sida warbixinta nagu soo gaartay 4 in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya aysan guddoomin go'aan hal dhinac ahi waa haddii ay mar kale wada kulmaane si kastaba ha ahaatee golaha shacabka bes ayaa maanta kulmay laakiin bulshada rayidka ahi waxay kaga digayaan labada aqal inay kulmaan isla markaasina hal dhinac ay go'aan ka gaaraan taasina dalka oo qalqal gelin doona ayay yiraahdeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media doonka golaha shacabka live oo madaxweyne farmaajo oo iminka si toos ugu hadlaya xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya farmaajo xanaaq san wajigiisa xanaaq laga dheehan karo oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursadan qaaliga ah oo aan haysano aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka hadda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo waa farmaajo oo soo fashilmay ilaahay baa mahadiska leh shirkii kusoo kala tagay in maanta aan xor fadhiyo haye xildhibaanada sharafta leh waa madaxweyne baarlamaanka hadlaya oodii u dhammaaday uuna ugu ekaa December 27-deedii waa sax kadibna aada ansixiseen maxaan ku yiraahdaa shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda telefishinada ayuu si life ugu hadlayaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aana gaarisaan go'aan ama go'aano masiiri ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyay hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato ma dhici doonto baarlamaan albaabada laisugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah alxamdulillah hadda waxay u egtahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxaa idin bedelaya xildhibaano la doortay oo keliya taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah wuu sii salaxanaya madaxweynaha waana waxaan aaminsanahay waa in waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora dad xora dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan oo aan nahay dal buuxa rin baa sheegaysaa amarka beesha caalamka ayaa ku tagta dhuusamareeb madaxweyne dal buuxa oo go'aan leh frimbigii ayaa bilowday waa codka ayay jireen telefishinka qaranka oo loo amray inay soo gudbiyaan frimbiga markuu bilowda ayaa codka la jaray daawadayaal hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tebin doonaa fadlan maadaama meesha buuqu ku dhashay gebi ahaanba codkii ayaa la jaray oo haye soo daaya miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa hala bixiyo tiinaba joojiya madaxweynaha la dhegaysto haye guddoomiyihii gadnaa ee guddoomiye mursal waxaa guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma aha malaha muxaafid malaha buuqiya bilowday malaha waxa weeye waa howl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla haye buuqiya ayaa bilowday daawadayaal mar kale codka ayaa la jaray halkaa naga daawanaysa waa calansida media waxaan si toos usoo gudbinaynaa khudbadda madaxweyne farmaajo oo iminka ka jeedinayo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waa 8:12 ayay maraysaa saacadda ma aha goob mucaaradna ma aha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha waa sax waxa idinku aad leedihiin ma aha waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay weli marka sacabka iyo qaylada dan ma aha inaan is dhegaysanaa fiican go'aan baa noo yaalla masiiri ah
ومدح النجا سويس بين هدا شيكت والله قايلين يا مدح وين رمت شيك ارمع دور شويك هي ارمع دور شويك هو حيره شرعنا افر سنه والبابا اني دعو دورش دورش حق يا حلاله اريوك مسؤوليه اللي ايدي بي اني هي طلق اني كغوديو دور شويك لا يقاني او دد بنا او لا سو مري 2016 كي وان او غدبنو قف يعد bilaawgii 2017 kii markii la doortay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo si kastaba ha ahaatee Daawud Yalwa uu soo gabagabay kulankii isla markaasina madaxweyne farmaajo waxa uu ka warbixiyay wixii ay ka wada hadleen ayaga iyo Axmed Madobe dani iyo ragii ku shirsanaa Dhuusamareeb dhinaca kale barnaamijyo ka dhanaa Axmed Madobe oo ka dhacay Gedo iyo xiisad halkaas ka taagan qaar ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaa maanta dibad bax looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ka dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaas kaas oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada dibad baxayaasha ayaa ku qeylinaya erayo ka dhanaa Axmed Madobe iyaga oo ku eedeeyay in uusan wiligiis waxba u qabanin shacabka ku dhaqan gobolkaasi sidoo kale qaar ka mid ah dibad baxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in gobolka Gedo iyo doorashadiisa la hoosgeeyo Jubbaland Axmed Madobe dowladda federaalka ahi ayay sidoo kale ugu baaqeen in Axmed Madobe aysan heshiis kala gelin arrinta gobolka Gedo oo xudun u noqotay muranka doorashooyinka 2022 isla markaasina sabab noqotay in kulankii shalay ilaa xal lagu kala tagay ee Dhuusamareeb ka socday waxaa sidoo kale dibad baxayaasha ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka ee taageersan dowladda dhexe oo iyagu soo abaabulay barnaamijaasi si kastaba arrinta ayaa imaaneysa iyadoo lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeb 4 waxaana arrimahaasi la isku qabtay ka mid ah xiisadda wali ka taaga gobolka Gedo maadaama madaxweyne farmaajo uu taagan yahay in qabiilkiisa halkaasi oo jagooyinka ugu waaweyn oo ku dhixo isla markaasina 16 kursi ee garbaharay oo asiga maamulo